السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرن جنال كمركز السود وهذا أدي هذا ومهد سنتهين ما أنت وأربعة وأنا لبي لباتنك بيش جولاي تضبات سنة كلابا كن إيه اللحية لباتنك مقال كان وحن ربا إن ندي كل وذاقو وزيرك قاشاندقة مدقالك دولة مريكنك يتليها جود إذا مدى مريكنك أي وحا أي شلي خورتاجين جوديga aqalka sanadka u qaabilsan qoondaynta lacagaha si lacaga dheeraad ah oo ku aadan dagaalka Iran ay u weydiistaan laakiin su'aalo kulul ayaa xubnaha aqalka sanadka ay weydiiyeen ee gudigaasi ku jira oo la xiriira dagaalkan muxuu u dhamaan la yahay marinka Hormuz hadii go'doominta Mareykanka uu ka qaado maxaa dhacaya lacagaha ilaa ay hadda dagaalka ku baxay maxay dhan yihiin maxay tahay sababta lacagtan aad u doonaysaan xilli nolosha dadka Mareykanka ah ee maalinba maalinta ka dambaysa ay sii qaaliyoobayso arrimahaas oo idil ayaa la weydiiyay haddaba sidee uga jawaabeen wasiirka dagaalka iyo taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka waan idinla wadaagayaa lacagta hadda degdeg ah oo ay weydiisanayaanna maxay dhan tahayna sidoo kale waan idinla wadaagayaa duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu yahay dambiye dagaal laakiin uusan lahayn awood uu ku xiro hadii New York uu yimaado isagoo dowladda federaalka ka codsaday in ay tallaabadaasi qaado madaxweyne Trumpna waxa uu yiri ma jirto qaab loo xiri karo Netanyahu arrintaasina waan idinla wadaagayaa gudoomiyaha gobolka New Jersey ayaa 4 maalmood kadib markii madaxweyne Trump uu yiri in 178,000 oo qof oo sharci darro ah ayaa u diiwaan gashan qaar ka mid ah gobolada Mareykanka inay doorashooyinka codeeyaan waxa shalay gudoomiyaha gobolka New Jersey ay ku dhawaaqday in kombiyuutar si qalad ah uu u diiwaan geliyay 6,600 oo qof oo aan sharci u lahayn in ay doorashooyinka codeeyaan haddaba arrintaasi sidee ay uga jawaabtayna waan idinla wadaagayaa balse marka hore soo dhawaada maalnimadii shalay ahayd waxa gudiga qoondaynta lacagaha ee aqalka sanadka hortagay wasiirka dagaalka ee dowladda Mareykanka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka General Dan Kane si ay u weydiistaan lacag degdeg ah oo ay wasaaradda gaashaandhigga u baahan tahay sababo la xiriira dagaalka ay dowladda Iran ay kula jirto gudigan waa gudi ka tirsan aqalka sanadka isla markaana lacagaha kala duwan wasaaradaha u qoondeeya haddaba arrintan ayaa waxa uu kala kulmay wasiirka dagaalka su'aalo kulul oo waliba labada xisbi xubnaha dimuqraadiyiinta iyo Republicaankaba uga imaanayay lacagta uu weydiisanayo hadda oo degdeg ah waa 67 bilyan oo dollar 22 bilyan oo kamida waxaan u rabnaa ayuu yiri in diyaar garowga ciidamada iyo mushaaraadkooda lagu bixiyo halka 46 bilyan oo dollarna uu u doonayo in hubka maadaama muddadii 5 bilood ahayd oo dagaalka uu socday Mareykanku uu hub aad u fara badan u isticmaalay in hubkii mar kale dib loogu soo celiyo kaydka dowladda Mareykanka haddaba waa kan wasiirka dagaalka Pete Hegseth oo Congress-ka weydiisanayay lacagahan isla markaana u sharaxayay qaabka uu u doonayo lacagahan in ay u baxaan Without these funds, we face critical shortfalls that threaten our ability to also simply pay our service members, rapidly replenish equipment and munitions, and sustain vital operations without disruption. This supplemental request serves two purposes: sustain our military readiness to meet this year's new demands, and accelerate critical capabilities to replace and augment those we have used in contingencies. But make no mistake, this is not a one-for-one replacement. We are upgrading and we are modernizing across the force. On the readiness front, we requested $21 billion. This will fund military pay, replace much of the equipment utilized during recent operations, sustain forward deployed forces, and grow personnel and strength while stabilizing mission-critical fueled shortfalls and supporting the National Guard. On the capabilities side, we requested $46 billion. These funds will expand production lines and accelerate delivery of high-demand munitions. We're talking about solid rocket motors, JDAMs, hypersonics, and counter-drone capabilities. markaasi kadib wasiirka dagaalka su'aalo fara badan ayaa waxa weydiiyay xubnaha ku jira gudigaasi oo labada xisbi ka tirsan haddii aan ku bilaabo senator Dick Durbin oo laga soo doorto
gobolka Illinois islamarkaana xubnaha ugu sarreeya aqalka sanadka ee xisbiga dimuqraadiga ka mid ah ayaa waxa uu weydiiyey su'aal ahayd dagaalkan ilaa iyo hadda imise lacag ah ayaa ku baxday waxaana wasiirka dagaalka uu uga jawaabay in lacagta ilaa iyo hadda dagaalkan 5 bilood uu socday ku baxday ay tahay 37.5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Do you have a new estimate about what the war has cost us so far in this, the 5th month of the first year of this war in Iran? Senator, the estimate we have as of today is $37.5 billion. markaasi kadib wasiirka dagaalka su'aalo kala duwan oo sababta dagaalkan uu u soo gabagaboobi laayahay islamarkaana uu u sii daba dheeraanayo ayaa xubno ka tirsan labada dhinac ay weydiiyeen xildhibaanadan la yiraahdo Patty Murray oo laga soo doorto Washington State ayaa waxa ay weydiisay wasiirka dagaalka Pete Hegseth 8 Abriil ku dhawaad 3 bilood ka hor waxa aad tiri waxaan burburinay dhammaanba awoodii dowladda Iran ay lahayd haddii gantaalada ay ahaan lahayd haddii droniska ay ahaan lahayd laakiin waxa ay tiri maxay tahay sababta 3 bilood kadib ay gantaalo ugu soo tuurayaan maraakiibta maraysa marinka Hormuz iyo saldhigyada ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin bariga dhexe waxaana wasiirka dagaalka uu uga jawaabay arrintaasi waxa uu sheegay in ay wiiqeen awoodii dowladda Iran haddana meeshii ugu tabarta darnayd ay taagan tahay laakiin waxa uu yiri weli awood ayay u leeyihiin in ay gantaalo ama drones ay soo diraan maxaa yeelay ayuu yiri dhulka hoostiisa ayaa waxa ay ku leeyihiin kaydad fara badan oo inaguna inta badan aanan ogeyn marka waa kan su'aashii la weydiiyey oo xildhibaanadan Patty Murray ay weydiisay iyo waliba sida uu uga jawaabay. Most Americans have had a lot of trouble following this administration's contradictory statements about the war. On April 8th, you said, and I quote, "Their missile program is functionally destroyed, launchers, production facilities, and existing stockpiles depleted and decimated and almost completely ineffective." Mr. Secretary, Iran has been firing at U.S. military bases in the region and ships for the last week. How is it possible, if their capabilities were, quote, functionally destroyed 3 months earlier, as she claimed, for them to be doing this now? Well, Senator, Iran is at the weakest point militarily it has ever been in the past decade. Certainly, maybe in 47 years, as they've gathered effectively a terror army. And that terror army was built to try to create conventional capabilities to defend against a pursuit of nuclear weapons, which meant thousands of ballistic missiles, many of which we have destroyed, others of which they have put inside facilities and hidden in underground facilities. And that's what terror regimes would do. So I acknowledge they still have capabilities, no doubt. But the amount of damage that we've done to them over the course of these series of operations has put them in the worst place they've ever been. sidoo kale senataradan la yiraahdo Kristen Gillibrand ayaa waxay tiri waxa aad doonaysaan lacaga dheeraad ah oo aan xadidnayn oo aad bam ku iibsataan shacabka Mareykankuna waxa ay la yihiin wax cunto ah oo ay cunaan noloshuna waa ay ku sii qaaliyoobaysaa marka waxay tiri sidoo maamulkan u doonayaa in arrintan uu ku difaaco waxaana wasiirka dagaalka Pete Hegseth uu yiri waxa aan doonaynaa bamamkan inaan kula dagaalanno cadow oo qatar ku ah waddankeena arrintanna sidaas ayuu uga jawaabay. You are asking for unlimited money for bombs when people can't feed their families, and I don't know how this administration intends to defend those decisions to the American people. Not unlimited bombs, Senator. I'm asking for the right bombs at the right time to ensure we can deter our adversaries into the future. sidoo kalena Senator John Kennedy oo Louisiana laga soo doorto oo Republican ah ayaa wasiirka dagaalka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka General Dan Kane waxa uu weydiiyey maxaa dhacaya haddii ciidamadeena aan waddankeena dib ugu soo celinno oo go'doominta ay saareen marinka Hormuz aan qaadno arrintaasi ma waxa ay sababaysaa in Iran ay lacago ka qaadaan maraakiibta maraysa marinka Hormuz in wasiirka dagaalku waa uu ka jawaabay arrintaasi laakiin taliyaha guud ee ciidamada Mareykanku waxa uu yiri General Dan Kane weli qatar ayaa Iran ay ku tahay maraakiibta maraysa marinka Hormuz waxaana sidoo kale wasiirka dagaalka Pete Hegseth oo arrintaasi kaga jawaabay in ay weli Iran ay qatar tahay isla markaana ay lacag ka qaadi karto maraakiibta maraysa marinkaasi Hormuz laakiin Senator John Kennedy ma uusan ku qancin jawaabta labada mas'uulba ay bixiyeen waxa uu sheegay in uu doonayo in arrintan si qoto dheer looga wada hadlo jawaabo sax ahna loo helo. What happens
if we come home and end the blockade to the world? Sir, Iran has the potential to continue to be a threat, and we will need to prepare military Will they options to toll do the that. strait? Sir, that's a hypothetical question, and I don't know the answer to that. Oh, it's not hypothetical. We come home. It's not going to be hypothetical. You know that, General. And I do too. And I appreciate your discretion, but we're down to it. We need some hard answers and some straight talk. What'll happen, Pete? Senator, I would agree with the chairman, but the likely outcome is they would try to impose their will on the waterways in ways that the world would not like. Call it a toll, call it a fee, call it an exchange, call it control. They would do something that they would try to hold it at issue. ugu dambeyntii senator Gary Beatrice oo laga soo doorto gobolka Michigan ayaa waxa uu sheegay sababta dagaalkan uu u dhammaan la'yahay oo aad ugu guuleysan la'dihiin maxay tahay ayuu weydiiyay wasiirka dagaalka Pete Hegseth. wasiirku aad ayuu arintan uga carooday waxana uu sheegay senatorku markii uu su'aashan weydiinayay waxa uu yiri ciidamadu shaqadooda waa ay qabanayaan laakiin hoggaanka ay leeyihiin ayaa wax uu yahay mid guul dareystay oo adigu aad ugu horeysa ayuu yiri wasiirka dagaalkuna aad ayuu arintaasi uga carooday waxa uu yiri xisbiga dimuqraadiga ayaa arintan siyaasadeynaya oo fuliyaal ah isla markaana diidan in ciidamada Mareykanka ay maalgeliyaan si ay dagaalkan ugu guuleystaan laakiin senatorku arintaasi waa uu diido waxa uu yiri ciidamadu howshooda waa ay qabanayaan laakiin hoggaan ayaan jirin istiraatiijiyad leh doonayana in dagaalkan istiraatiijiyadii uu ugu guuleysan lahaa gabi ahaanba aysan jirin waxana ay arinta guuldarradu ay ka imaanaysaa dhinaca hoggaanka ee ma ahan dhinaca ciidamada. I will tell you how I use the word failure, because I use the word failure to their leaders. You, sir, are the failure, not the men and women who are on that front line, not the men and women who hold up their honor with distinction. But if there's a lack of a winning strategy, they're in harm's way. Their leaders have failed them. And that's what's happening. We have political leadership. You don't have a strategy. You don't have a long-term plan to actually win this war. Win the war. The men and women are going to be able to do it, but they need to have leadership. When will you show leadership? When will you show leadership? Why don't you show some leadership and stand up to your fellow Democrats who won't fund the troops, who stand and play partisan politics while you don't give us the money? You want to stand up here and talk about the troops? You won't show any political courage to actually fund our department because you have Trump derangement syndrome and can't actually commit to anything meaningful. So I put this on you, Senator. Secretary Hegseth, you have trillions, you have over $1 trillion. You're asking for $1.5 trillion. It's not a question of money. It's a question of leadership and understanding what it takes to actually win. Political cowardice of Democrats who won't fund the troops. Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo duqa magaalada New York Zoran Mamdani oo muddooyinkii ugu dambeeyay la hadal hayay in uu xirayo haddii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu yimaado magaalada New York oo isagu uu maayar ku yahay maadaama xaruntii qaramada midoobay oo ku taalo bisha 9 ee September-na ay tahay bisha sanad kasta madaxda wadamada caalamka ay isugu yimaadaan shirka golaha guud ee qaramada midoobay ayaa arintaasi ka hadlay. Zoran Mamdani waxa uu yiri Netanyahu waa dambiile dagaal kaasi oo dilay in ka badan 73,000 oo caruur iyo haween u badan iyo waliba kuwa hadda dhashay waxa uu na duqeeyay isbitaallo aad u fara badan oo uu burburiyay. Marka waxa uu xaqiijiyay intaasina waxay tahay sababta maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalku ay waaran ugu soo jartay. Waxana uu sheegay in uusan awood u lahayn in uu fuliyo waarankaasi laakiin dowladda federaalka ayaa waxa uu ka codsaday in arintaasi ay sameyn karto isla markaana ay sameyso. Waxa uu yiri annagu hubkii shacabka Mareykanku aan bixinaynay ayaa waxa lagu baabi'inayaa dad shacaba isla markaana Netanyahu xasuuq ayuu geystay mana ku soo dhaweynayno magaalada New York haddii uu yimaado laakiin waxaan ku dadaalaynaa sidii cadaaladda loo marsiin lahaa isla markaana waarankaasi maxkamadda loo soo jaray loogu fulin lahaa walow isagu uu cadeeyay in uusan awood u lahayn in uu waarankaasi fuliyo. haddaba waa kan isagoo xafiiskiisa ka hadlayay isla markaana Netanyahu ku tilmaamayay inuu yahay dambiile dagaal. Benjamin Netanyahu is a war criminal, the architect of a horrific genocide against the Palestinian people. He is responsible for the killing of more than 73,000 people, for the maiming of tens of thousands of children as those who survive undergo amputation without anesthesia,
for the targeting of neonatal hospitals and maternity care centers, denying newborns even the chance to live, for the countless people he starved as he blocked food and humanitarian aid from reaching them, for the gunning down of hundreds of aid workers and journalists. And just last month, the UN confirmed that Palestinian children continue to be deliberately targeted and killed by Israeli armed forces, more than 8 months after the so-called ceasefire. All as we, as Americans, pay for the bombs that do the killing. There is a reason the International Criminal Court issued a warrant for his arrest. As human beings, we have spent generations building a shared understanding that there are crimes so grave they offend all of humanity. Anyone, with their eyes, with their heart, with their conscience, should recognize the devastation he has wrought and understand that he belongs before a court of law. As I've said, I agree with the ICC that Benjamin Netanyahu should be arrested and tried for his crimes, as I do for anyone else charged by the ICC. My administration has reviewed every avenue available under applicable law to determine whether New York City could execute the International Criminal Court's arrest warrant if Benjamin Netanyahu came here. It is clear that we do not have the independent legal authority to enforce this warrant. The federal government, however, does, and I call on them to join the ICC and execute this warrant. And I want to be equally clear. Benjamin Netanyahu is not welcome in New York City, nor is any other war criminal at large. laakiin madaxweyne Trump ayaa bartiisa True Socialka ku soo qoray qoraalkan oo dhahayo nooc kasta oo ay noqoto Mareykanka lagu maxirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. arrintaasina halkaasi hadii aan ka gudbo madaxweyne Trump waxaan ognahay Khamiistii la soo dhaafay hadalkii uu u jeediyay shacabka Mareykanka uu ku cadeynayay inuu helay cadeymo la xiriira in doorashooyinkii madaxtinimada ee sanadkii 2020 dowladda Shiinuhu ay soo faragelisay waxa uu sidoo kale sheegay in diiwaangelinta codbixinta gobolada Mareykanka ay ku jiraan malaayiin qof kuwaasi oo aan sharci u lahayn in doorashooyinka ay codeeyaan oo sharci la'aan ilaa 178,000 ayuu sheegay. Haddaba shalay gudoomiyaha gobolka New Jersey Mike Sherrill ayaa waxa ay ku dhawaaqday in waaxda bixisa leysinada gawaarida ee BMV-da kumbiyuutaradeedu ay si qalad ah ay u diiwaangeliyeen 6,600 oo qof inay codeyn karaan. arrintaasi oo ahayd qalad dhinaca ka yimid kombiyuutarka waxayna sheegtay hadda dhammaanba 6,600 in laga saaray liiska dadka codeyn kara ee gobolka New Jersey waxayna xaqiijisay in arrintaasi la saxay 400 oo qof ayaana codeysay doorashooyinkii la soo dhaafay laakiin waxay tiri ma u hayno cadeyn ah in dadkaasi 400 ah natiijada doorashada ay wax ka bedeleen waxay tiri qalad waa dhici karaa mana arrintaasina ma diidanin markasta oo qalad dhacana waa ansaxayna haddaba kan gudoomiyaha gobolka New Jersey Mike Sherrill oo arrintaasi shalay ka hadlaysay. In the case of this error, some individuals indicated that they weren't citizens and weren't eligible to vote, but the software registered them anyway. We don't deflect, deny, or exploit problems for our own gain. We find them and we fix them. madaxweyne Trumpna wuxuu bartiisa X ku soo qoray in wasaaradda amniga gudaha ay heshay in ka badan 35,000 oo qof oo gobolka New Jersey kuwaasi oo aan xaq u lahayn inay codeeyaan doorashooyinka oo aan sharci lahayn in ay u diiwaan gashan yihiin laakiin gobolku wuxuu leeyahay inta aan hadda aragnay waa 6,600 isla markaana liiska dadka codeyn kara doorashooyinka hadda waa laga tiray markii horena kombiyuutar waaxda BMV-da ee leysinada bixiso ayaa si qalad ah ku diiwaan gelisay. warbixinadaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkeen cilmi waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.